kulan aragti maqal haboon daawadiyal halkan waa dalmariyis kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee soomaalida iyo caalamka qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aada ku daawan doontaanna waxaa qaybka noqonaya qaramada midoobay oo dalaw culus hor dhigtay madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi haddaba qorshe culus oo labada dhinac ay ka wada hadlayaan iyo tilaabooyin lagu baaqay inay fuliso dowladda somalilan haddaba muxuu yahay go-aanka layaabkaleee xubnaha sare ee qaramada midoobey y u diraan dowladda somalilan wararkii ugu dambeeya oo ku saabsanayaan halkaana kugu soo gudbin doonaa iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsana xafiiska antonio guteres afr ku tagaya gudaha magaalada hargeysa sababta qorshahooda iyo faragelinta ay ku sameynayaan heshiiskai ay wadagaleen dowladaha somalilan iyo etoobiya wararkii ugu dambeeye oo ku saabsan halkan ayaad kaga bogan doontaan qodobada kale ee wararkeena xilligan aninkugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya maxamed cabdulaahi farmaajo madaxweynei hore soomaaliya oo kulamo xasaasiya ka bilaabay magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya xogta waxyaabaha looga hadlaya kulamadan iyo baaq adagga u diraya dowladda madaxweyne xasan sheekh maxamuud xilligan ayaan halkann kugu soo gudbin doona iyo labakaclayntasiyaase ay sameynayanmas-uuliyiintaxisbigaabad ee talada dalka uu kaga guulaystay xasan sheekh maxamuud ayaa baabil culus oo mar kale ay ka bilaabayaan gudaha magaalada muqdisho hoyga u degan yahay farmaajo us qulqulayaan siyaasiyiintii ugu badnaa oo markaasi la ogaaday inay ku cadaadinayaan kaqaybgalka shirka mucaaradka iyo xiliga uu kasoo muuqanayo xarunta baarlamaanka ayaan halkan kula wadaagi doonaa muqaalkan haddi usoogaara sii sheergar ngusoo qybkano saaiibada sida joogtadagu xiran ee mur walba helo xogaha iyo maclumaadka xasaasiga ee halkaan aan soo gelino adii nuku bilonayqaramada midoobeyadalab cuswrdgjholila sabixi cabdi dalabkan ayaa quseeyay markaasi heshiisyada labada dhinac ay kala socdeen ee ku aadana arrimaha badda cas iyo sidoo kale markaasi dagaalada ka socda deegaano ku yaalla markaasi gobolada soolsanagayacayn kuwaasoo ciidamada somalilan iyo kooxaha kale huwanta isku warfadhiyaan xubnaha qaramada midoobe waxay sheegeen inay sameeyeen indhayndhayn ballaaran iyo sidoo kale warqabka xaaladaha guud ee ka jira deegaanadan iyo qaabkii loo maaran lahaa maadaama jiraan ay sheegeen waxyaabo badan oo markaasi loo baahan yahay si wada jiraa in loogu guulaysto waxayna xubnaha sheegeen kooxaha u qaabilsan dhanka arrimaha bini-aadanimada inay markaasi heleen maaritaana kala duwan o ay sameeyeen tilaabooyin gaara kuwaas oo intooda badan ku sheegeen in loo baahan yahay si wada jira in lagu gulaysto meeshana looga saaray xilligan waxyaabaha horsadi kara dhibaatooyin fara badan oo xilligan wixii ka dambeeya dalka ay horsadi karaan dhinacyadan somaliland waxay sheegtay xilli walba inay ku qanacsan tahay tilaabooyinka qaramada midoobey ay qaadayso ee ku salaysan arrimaha baarista kuwaasi oo si cilmigasan la doonaya in lagu gulaysto macaana antoniyo guderes xogayaha guud ee qaramada midoobey o dhaw usoodiray fariir madaxweyne muuse biixi cabdi ugu baaqay inuu dalka ka fogaya wax walba oo horseedi kale markaasi nabad la'aan xasiloonidarro iyo sidoo kale markaasi walwalk maadaama jiran waxyaabo badan oo loo baahan yahay si wadajira in loogu guulaysto si meesha looga saaro qorshayaasha xilligaan taagan kuwaasoo intooda badan horseedi kara dhibaatooyin iyo xaalado kaga si daraya kuwa xilhigaan taagan maadaama uu sheegay somalilan iyo dhinacyada kale si wada jira inay kaga shaqaynayaan ku guulaysiga qodobada muhiimka ee loo arka markaas in looga hortegi doono wax walba oo caqabad kuah dowladnimada somalilan iyo sidoo kale markaasi qaadashada go'aanada la doonayo intooda ugu badan si wada jira in lagu gulaysto xubnaha qaramada midoobey oo markaas u kurgalaya labada qodob ee muhiimka ee ku salaysan arrinta badda iyo sidoo kale dagaalka gobolka sol ayaa xilliyo kala duwan waxay fadhiyo la yeesheen madaxweyne muuse biix cabdi iyo xubnaha xukuumaddiisa u qaabiilsan arrintan waxayna intooda badan isla qaadandhigeen qodobada muhiimka loo arkee la doonayo in lagu guulaysto marwalbana laga hortago waxyaabaha xadgudubka kua bini'aadanimada xafiiska xuquuqdisaanka rmda midoobey ayaa sidoo kale wuxau madaxweyne muuse bix cabdi ka dalbaday in markaasi baaritaano dhaba lagu sameeyo xaaladda ka taagan gobolka sool iyo sidoo kale dhibaatooyinka kale ka dhashay dadka ku barakacaya deegaanadaasi waxaana inta intaa lagu guda jiray arrintan sidoo kale dalka ka dhacay isbeddel xoggan kadib markii xukuumaddu ay heshiis deg dega la gaartay markaasi dowladda etoobiya qaramada midoobey ayaan arrimahan waxay sheegtay inay kaga mashquushay xiisadda halkaasi ka dhalatay iyo sidoo kale baarista lagu samaynayey iyo sidii maslaxad loo dhexdhigi lahaa waddamada somalilan soomaaliya iyo sidoo kale etoobiya loogana fogaan lahaa waxyaabaha horsadi kale dhibaatooyinka badan kuwa xilligaan taagan maadaama jiraan dadaala dheeraada oo la doonaya in lagu guulaysto arrintana lagu bixinayo isbeddelka qorshayaasha socda iyo dadaalada la doonaya in looga miradhaliya arrimahan ayaana kuwo si wada jira ay dhinacyadan doonayaan inay gu guulaystaan waxaana hogaamiyaha somalilan la sheegay inuu qaatay ma dhammaanba dalabyada kala duwana kaga yimid xubnaha ugu sarreeya qaramada midoobay waxaana sidoo kale uu ballanqaaday in markaas uu ka dhammayn doonoa intooda ugu badan ay doonayaan dhinacyadan inay ku guulaystaan si markaasi wada jir loogu ambaqaado wax walba oo loo arkay inay muhiim tahay isla markaana meesha looga saaro dhibaatooyinka xilligaan taagan in markaasi la qaato go'aankan iyo arinta xasiloonnida lagu abuurayo ayaana ah somaliland inay ku dhiiranayso qaadashada go'aankeeda ugu horreeyey ee dhanka qaramada midoobe kaga imaanaya maadaama jiran waxyaabo badan oo xilligan horseedi kara in isbeddel markaasi la wada qaato lagana hortago inta badan dhibaatooyinka ka dhal laha arrimahan maadaama dhinacyadaani tilaabooyinka ay qaadayaan loo arka kuwo muhiima somalilandna ay fulin karto si kastaba ha ahaatee magaalada hargeysa waxaa ka degay xubno ka tirsan qaramada midoobey kuwaas oo xukuumadda kala hadlaya fulinta qodobada aasaas ku ay heshiisyadan iyo sidoo kale markaasi soo bandhigidda baaritaanada dheeraadka ee la doonaya arrimahan in lagu sameeyo maadaama somalilan muddooyinka ugu dambeeya xubnahan ay intooda badan ka wada hadlayaan waxyaabo dheeraada oo ku salaysan heshiisyada la wada gaaray iyo sidoo kale kamiro dhelintona waxaana xafiiska arrimaha biniaadanimada qaramada midoobey la sheegay in si gaara loogu xilsaray arrimaha gobolka sool halka dhinacyada kale loo s markaasi dejinta xiisadda siyaasadeed ee badda ka soo cuslaanatay iyo sidoo kale fulinta qodobada kale ee dhinacyadan ay doonayaan si wada jira inay ugu guulaystaan si kastaba hatee somaliland ayaa u muuqata gebi ahaanba inay ka dambayso qorshaha qaramada midoobey iyo tilaabooyinka ay qaadayso manajerto cid ka soo horjeysatay xilligan go'aanka dhinacyadan ay fulinayaan waxaana dowladda u muuqataa markaan inay la dhacsan tahay madaxweyne muuse biixi cabdina uu qaadayo tilaabo walba uu arka inay ku jirto xasiloonnida dalkiisa iyo sidoo kale kafogaanta wax walba uu horseedi kara dhibaatooyin maadaama loo baahan yahay isbeddel dhaba in la sameeyo somalilanna ay kaalin muhiima ka qaadata nabadda laga raadinayo gudaheeda si dhexdhexaadnimo arrimahan ay ugu dhammaadaan wagaa daawadeel waxaad la socotaan wararka dalmar niyise markaana haddii aneegno madaxweyne horeee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa tan iyo markiiu magaalada muqdisho dib ugusoo laabtay gelinkii dambeen shalay waxauu bilaabay kulamo xasaasiya waxaa guriga uu ka degan yahay magaalada muqdisho kusii qulqulaya inta badan siyaasiyiinta mucaaradka xubnaha midooga musharaxiynta ee dhinacyada kale ee markaasi qeybta ka ah xisbiga nabad iyo nool kuwaasi oo aan la arag mudooyinkai lasoo dhaafay maadaama muddo ka badan sanad iyo dhowr bilood farmaajo uu dalka ka maqnaa islamarkaana uu fadhiisan ka dhigtay magaalada dooxa ee wadalka qadar xubnaha hormuudka wuu yahay farmaajo ee ka tirsan xisbiga nabad ya nol ayaa bilaabaya abaabul xooggan iyo sidoo kale qorshe ay doonayaan inay ku dardargeliyaan arrimaha xilligan taagan waxaa muuqata cadaadiskii siyaasadeed ee ugu xoogganaa inay la kulmi karaan xukuumadda xilligan talada soomaaliyasa ee xasan sheekh maxamuud uu hoggaaminayo maadaama dagaalka siyaasaedda dhinacyadan ka dhexeeya ahaa mid soo jiitamaya muddo badan waxaana laga xasuustaa in farmaajo looga gulaysta doorashadii dalka ka dhacday kadib shan sanna oo xilka u hayey kadib cadaadis uu kala kulmay qaar ka mid a siyaasiyintan iyo beelaha uu markaasi sameynayo kacdoon fara badan maxamed cabdulaahi farmaajo oo ka mid aha sida laogahay hogaamiyaasha ugu taageerada badan dhanka soomaaliya marka loo fiiriyo waxaa muuqata xilligan inuu mar kale bilaabayo abaabulka qorshe siyaasiyeed ee xoogan qodabka ugu muhiimsan ee laogyahay in diiradda ay saarayaen nabadyi nol si dowladda ay dagaal cusub ula galaanayaan kaasi oo xilligaan meel xasaasiya maraya xildhibaanada golaha shacabka kulankooda ayaa la filaya farmaajo inuu kasoo muuqan doono toddobaadyada soo aadan wuxuuna halkaasi ka jeedin doonaa qodbad xasaasia oo kaga hadlayo xaaladaha taagan wixii dalka ka dhacay intii uu maqnaa yo sidoo kale isbeddelka lagu samaynayo qodobada wax kabedelka dastuurka dalka kuwaasi oo saamayn awanaagsaneyn intooda badan ay ku tilmaameen in dalka ay ku yeelan kardoonto xubnaha mucaaradka ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inuu farmaajo la yeelan doono ulanwaxaan intabadandadka qaarkiis ee aaminsan mushaiinainuu ku biri doono kuwaasi hogaaminayaan sheekh shariif sheekh axmed xasan cali kayrre iyo xubno kale siyaasada farmaajo u dalka ugu soo laabtay waxay sidoo kale dadkay qaarkeis ku tilmaameen inay tahay markaas kuguulaysiga iyo dib u soo celinta markaasi awooddii ay lahaayeen xubnaha ugu sarreeya xisbigaasi waxaana bilaabanaya ololaha xooggan ee farmaajo iyo xisbiga u d pe talada soomaaliya hayaa ay ku loolamayaan xilligan guudahaandaawadeel wararkaad kala socoteen janalkanaalmqusooarasii sheergareengusooqy obaasidajoog نوجو مرور بها لحقها هي إيه معلومات كحساسية هل كان يسوق لنا ما